مسؤولين كتير سن سومالي لانا يا حرقة كجري حرون عافي ما دول لقي هرقلية ديغا انك جيبلي افاهين تاسو حينو صدري وريا يغا موسى حسين حسن مسؤولين كسعود حكومة دحي اي سومالي لان مامول كقبلي كان دقمد عرب سيو ايا سر رسمي اوغا حريق اوغا چرا يمسي اج وزارة دور مريت عفمات كسومالي لان كهير كليسي ديگانة دو هو سيمات دقمد عرب سيو بلشة ديگانة دا نيكو دقان ايا حكومة دا سومالي لان اوغا مهد عليا اي هير كلين تايو دا مستير كه يمسي اج كال كاسي اي كهير كليسي حكومة دا سومالي لان واحد توغا ديگان كي او وليبا ومشي دريال كيغي حارق لغا جرايب وما لنا ذي أدوب دي مبثن نانكا وحن قم هاد علينا يا السلام يا ماير كيغبيلي او اح ماير هذا لغو فانو لبدا ماير او حقبتها لتابن كرو فرين تاندير ايانا وحي تهي ريو قبلي او اقو عليا اقو عليا اقو عليا واقل انا ام هاد لغو انتي العسيومي ما دام ريكو قلنا قلنا عسومة الفيديين ده كده كان كانوا ولا شيء أنا أول ما هاد نقول كسوق غيب قال كاي كسوق غيب قالين قدومي هالقبل كا هاد نقول سود دالي أنا أول ما هاد نقول أم سي أجل نسكي سيء كشقيتي سيء على أبو كيني سيء هاوقل كاس هاد نقول كاي فيصل علي شيخ أقسمها جودة وسعر دا عافمات كا هي أنت كلا إيه هوش أصلا قبتي haddaan nahay reer gogobnaageed aad baan ugu mahadnaqnaa kulankan ilaahay subxaana wa taala baan u mahadcelinaynaa inoo fududeeyay inaan halkaas kugu dhimaadno ilaahay subxaana wa taala inoo fududeeyay inaan maanta kasoo qayb qaadano daahfurka gobolnaag xanaanada gobolnaageed cid kastoo ka qayb qaadatay oo kontribuusiyon ku darsatayna waa u mahadcelinaynaa anagoo soo kordhin karin waqtiga deegaanka waxa lay wasiida la sheegay de dhismaha la dhisay sidii aad u ilaashan lahayd aan baad saqalo uga warhay uga warhayna inaad ka warhaysaan waxa kale aad ugu mahadcelinayaa agasimaha wasaaradda caafimaadka oo sidoo maanta xafladda jooga oo hawshan ka qayb qaatay gudoomiyaha Norfolk inta waxa lay aad iyo aad u mahadsantihiin munaasabadan waa munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay waa munaasabad aad indhihiin lakooda arkaysaan deegaankan aad iyo aad ayuu ugu baahnaa mudane agaasime anoo la hadlay agaasimaha caafimaadka waxaan leeyahay deegaankan wuxuu ka kooban yahay gobol wanaag marka la yidhaah from to warabele ilaa dhagax kuura inta u dhaxaysa halkaana kasoo rogolo ilaa udaan inta u dhaxaysa deegaanka intaa leeg ee ballaadhan maanta waxaa farxad nooca annagoo nool caafimaad qabnaa inaan u taagannahay munaasabadii ka dhacaysay maanta deegaanka gobol wanaag dhammaantiina waxaan leeyahay hambalyo geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada ku booriyey inay ilaashadaan islamarkaana ay hiiliyo hooba xukuumaddu la barbaartaagan tahay bulshada deegaanada hoos yimaada gobolka gabley mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda somaliland runtii maanta ka maamul ahaan maamul degmo ahaan farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo waxa weeye dhismahan qiimaha badan oo ay noo dhistay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qaranka jamhuuriyadda somaliland oo uu inagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda waxaan leeyahay agaasime ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro adiga iyo wasiirka runtii howlo badan oo kalena waa inoo yaallaan waa rajaynaynaa inaad sidaa waxa weeye qiimaha badan ee hawsha aad u soo ajiibteen iyo waxa weeye insha allah inta dambana aad uga hawlgali doontaan kalsooni weyn baa runtii ka qabnaa waa ku faraxsannahay waxa kaloo aan u mahad celinaynaa dhammaan ardaydu naar heer rabsiyo gudoomiyaha golaha deegaanka gudoomiye maxamed amiin oo isaguna shaqaalihii halkani kafaalo qaaday oo bixinaya inta wasaaraddu soo gacan baxayso aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha
waxa kale oo mahad celinaya maamulaha dhismahan iyo waxa weeye ururka Google Wanaag Foundation oo runtii iyaguna dadaal fiican wada hawshan isku soo dubariday. Yarka dhalinyarada ah ee doktorka runtii waa nin dadaal badan, arabsii ugu yimid markii ugu horreysay aanu saragno, runtii aabihii baan garanayaa oo nin farsameyqaan oo aad u wanaagsana. Maalinkii markii ugu horreysay uu yimid wuxuu ii bandhigay xafladan la qabanayo oo waxa weeye hawshan dhismahan wasaaraddu dhistay maanta aynu xadhiga ka jarayno. Runtii codsigii ugu horreeyay oo dowladda hoose arabsiya ka codsadana waanu ka ajiibnay inaanu ka qayb galno xafladani iyo qabashadeeda, waananu ka qayb galnay farxad weyn oo bilan oo wanaagsan. Aad arkaysaan inta mas-uul ee meesha fadhida u timiday inay raad Google Wanaag la qaybsato furitaanka xafladan qaaliga ah. Waxay muujinaysaa muhiimadda weyn ee u leedahay Google Wanaag kolay gobolka iyo degmada iyo qarankaba. Waxaa la yidhi Roobo maalin lama wada dhisin, kolay hadallo badan baa halkan laga soo jeediyey oo horaantii waxqabadka un in MCA jalka laga dhisaa. Laakiin xukuumadda iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka waxa looga baahan yahay inta badan inta wax ka geysanaysa ee loo dhisay ee anfacaysa waa iyaga. Waxaa laga rabaa dadka shaqaalaha ee jooga ee deegaankana iyaga u shaqaynaya inay noqdaan kuwa aan ilaawin ee qayb ka qaata oo had iyo jeer og si qofkii uu nuglaado ama ugu shaqeeyo dadkan nugula walaalihii halkan jooga. Dadka reer Geel Wanaago ciidanka shaqaale ee halkaa jooga aynu ku qanci waayo ama uu haykari waayo inuu halkan jooga deegaanku inoo shaqayn maayo ama cusbitaalku inoo shaqayn maayo maadaama uu xasaasi tahay oo meel dadkeenni halkii ugu nugulahaaye dumarku ku umulayeen ba ay tahay. Foundationka halkan ka qayb qaatay iyo dadka deegaankaba inaan sanduuq yaro contribution loo sameeyo xataa muhiima oo dadkaa shaqaalaha. Laakiin dadka deegaanka waxaynu fadhinaa iyaguna qaybta weyn ka qaataan MCH-ka loo dhisay cidda joogta. Farxad bay noo tahay inaan madasha qiimaha badan le maanta isugu nimaado oo aynu xadhigga ka jarno xanaanadan hooyadii dhalaagkii laga hirgeliyey Google Wanaag. Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina qiimaha badan leh idinkoo ku tilmaaman reer Google Wanaag aada tii runtii waxa weeye shaqo wanaag, tacab iyo wax soo saar oo ay halka yaalaan midhihii aad ka soo saarteen beeraha aan ahayn beero biyoodka ee been roobaadka ah oo runtiina tusinaysa tacabka iyo saad wax soo saarku uu idinka go-an yahay. Aad iyo aad baan soo dhaweyntaa qiimaha la idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, xanaanadan hooyada iyo dhallaanka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu inala jooga agaasimihii guud inay miisaaniyadda qaranka ka hirgeliyeen baahidan taalay runtii deegaanka. Waxaa sidoo kale aan u hambalyeynaa deegaanka dadweynaha ka soo jeeda Google Wanaag Foundation iyo doorkay ka qaateenba wuxuu baa noqonaysaa sida imikaba xildhibaanku ka hadlayay inagu gobol ahaan waxay nahay dad deegaana oo beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira oo aad iyo aad u badan oo meeshaad martaba runtii tuulo ku taalo lix degmo iyo 130 in ka badan oo tuulooyinku gobol ka kooban yahay. Dhammaan dadkastoo meel degana waxay u baahan yihiin baahiyaha aasaasiga hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarasho. Waxaynu haynaana waa wax kooban dowlad ahaan oo dad dowladda aan la ictiraafsanayn baynu nahay. Saa daraaddeed bay muhiim tahay in mar walba iskaashadaan dadweynaha iyo dowladdu. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa inaad halkaa ka sii wadaan oo aad dowladda ku barbartaagnaataan waxyaalaha baahida deegaankaana waan rajaynaa insha allahu tacaala. Wasaaradda waan ku hambalyeynaa annaga halkan runtii dowladda hoose degmada Gabiley mashruuca maamuldaadejinta aanu ka wada shaqaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Xanaanooyinku waxay ka mid yihiin meelaha aanu gacanta ku haynaynu kala shaqayno. Xanaanadana waxay noogu biiri doonta xanaanada hooyada iyo dhallaanka aynu wada shaqaynta dhow la leenahay gobolka. Laba baahi oo taagnaa bay runtii dadweynaha deegaanku noo soo gudbiyeen oo midi tahay shaqaalihii oo inta wasaaradda ama hay-adda loo helayo ay muhiim tahay wuxuuga meel lasii saaro. Arrintan waanu ka aqbalay
todoba shaqaalaha runtii dawladda hoose gibli ay mushaar ka siin doontay xaqa ama xuquuqda u soo baxaysa wasaaradda horumarinta caafimaadku qodobka labaadna wuxuu ahaa soolarta oo maadaama meeshu tahay demii loo baahan yahay in laydhkii habeenkii iyo maalintiiba la helo taasina runtii waan ka aqbalnay 2400 oo doolar bay ku soo qiimeeyeen waxaan jecelahay halkan maamulaha soolarta oo 20 milyan oo lacagteeda ku qiimeeyeen soolarta xanaanada marka iyadan insha allahu tacaala inay meel gashadaa marka hore wasaaradda caafimaadkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxqabadka ballaaran ay ka wado dhammaan gobollada Soomaaliland khaasatan gobolka Gabiidhay maadaama aan anigu dee gobolkii gudoomiye yahay waxaan ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiidhay say wadaan waxaan leeyahay ayagaasi dardar halkaa ka sii wada mar horena waa in ku sheegay kuyidhi yaan lagu oran waa deegaankiisii ama waa gobolkiisii indhaha isku xidh marka ha u joojin wixii aad aragto soo leex baashu indhaad kaa toonbay wax ku tahay waqtiyadii aynu sarki jiray inta badan waqtiyada ololaha u badnaa inoo ma ololuhu baa lana soo maraabay dadku ma maalintaas baa loo baxdaa bay odhan jiray marka ballanqaadyadii xukuumaddii waqtigii muuse doorashadiisii dambe ballanqaadyadii aynu qaadnay bay ka mid ahayd in dhinaca caafimaadka iyo waxyaabaha deegaanka uu tabanayo runtii in wax laga qabto degdegnaya 19 xanaanooyinkii la dhisay ayay ka mid ahayd waxay ahayd xanaanadii ugu hor dhisantay xanaanooyinkii markaa la bixiyo 12 xanaanaha isla markiiba Faisal iyo inanka imika xanaanada ka mas'uulkiihii markiiba way yimaadeen waxay dhaadeen meeshii baynu furaynaa in la furaa la doonayaa intaas oo dhan waxaan iskugu geynaynay si ay meeshu markaa la furo Muuse Xuseen Xasan Som News TV gobolka Gabiidhay magacaygu waa Sultan magacaygu waa Seraar isku si ayaan u hadalaa isku sina waan u libisanaa isku midna waanu nahay anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma aheyn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kaliya caadi maaha maxaad mar hore iigu sheeg weyday fikir hadal oo hadalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo kaliya Samtel shirkadda dadweynaha